iyadoo dhowaan telefishinka caalamiga ee ariel t v soo baahiyey duruufaha nololeed iyo xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta kaamamka barakacayaasha ee magaalada caynaba ayaa waxaa maanta deeq kooban oo biyaha soo gaarsiisay labada kaam ee ku yaala magaalada caynaba gabadh muxsinada oo joogta dalka dibaddiisa, waxaana la arkayay dadweynaha barakacayaasha oo safaf dhaadheer ugu jira biyahani baahida ay u qabaan awgeed. Mayor ku-xigeenka degmada caynaba nuur iidle ducaale, xildhibaano boqorshiide oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba iyo guddoomiyaha kaamka galbeedka caynaba ciise xaaji nuur diiriye ayaa ka warbixiyey deeqdan kooban ee biyaha, iyagoo sidoo kalena qeyradhaan xooggan u diray xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo weliba qurba joogta. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay wasiirka horumarinta biyaha somalilan ugu baaqeen inuu si degdeg a u keeno ceel biyeedkii macaanaa ee madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi uu u ballan qaaday bulshada gobolka saraa. Halkan aanu joogno waa kaamka galbeedka ee degmada caynaba gobolka saraar. Waxaan halkan ku shubaynaa laba booyood oo biyaah oo $300 ay soo dirtay inaan muxsinada oo dadka dibadda jooga Maryan Axmed Daroor, ilaahay khayraad siiyo, oo ay dadkan barakacayaasha labadan kaam yaalla qolaba booyood ugu soo doortay waayitaalkeeda. $300 markii laba booyood laga soo iibiyey $40 baa ka haray. $40 saddex shuba raashina bay gooyeen, saddexduu shubay raashinkaana laba qof oo dadka labada kaam ugu liita ayaan la kala siiyey. Lacagtaa waxay ku soo hagaajisay xildhibaano boqorshiide. Waxaanu leenahay ilaahay khayr jannaadka xasanaadka ugu daro inantaas qof kasta oo islaama ama reer somalilana ama cid kastaba ahaadee, waxaanu leenahay haddaad booyad hayso iyo haddaad laba hayso ha la xishoon. Gobolku waxa weeyaan waa serious buu taagan yahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo mar walba aan ugu baaqaynaa oo hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo wax bixinaysaba oo waxhaysaba waa dadkaa gurmad la soo gaara. Gobolku wuxuu u baahan yahay maanta, wuxuu u dhidantaa dadka qaar gobolka sare waa biyo. Waxaa lagu shubayaa biyihii ay soo dirtay Maryan Axmed Daroor oo dabadda ka soo dirtay, ilaahay khayraad siiyo, $300 bay ugu soo shubtay. Waxay goysay markii booyadaha biyaha laga jaray oo qiimahooda reer caynaba wada yaqaaneen $40 baa ka haray. $40 wuxuu goysay saddex shub iyo kilo laba kilo saliida laba qof ugu liita baanu qaraseenaa insha allah bakr iyagona waa arki doontaan. Waa ogtihiinoo dadka bini aadanka ahi biyuu ku nool yahay. Reerka maanta lixda qof ama toddobada qof ah biyo waxay u gaadhaya hal jirikaan baa halkan yaalla. Waa arkaysaan hal jirikaan toddoba qof wuxuu ka goylayo ama uu u gaadhayo ama uu u qabalayo waa qiimeyn kartaan. Wasiirka biyaha waxaanu leenahay riigii madaxweynuhu ugu ballanqaaday dowladda degmada caynaba gobolka saraar ee uu yii wuxuu ku xigaa ood weyne ku xigaa riiga. Waxaanu ognahay inkii oog weyne qodmay oo lasoo saaray riigaasi meeshuu mareedaa lagaa sugaya. Haddii kale waa inaad jawaab cad ka bixiso inaadan riigii hayn si aanu madaxweynihii mar labaad ugu noqonno. Wayna soo gaadhay booyadda biyaha ay kaamkan markaanu nahay, waa taa la dhaansanayo. Gabadhii soo bixisay waa u ducaynaynaa ilaahayna wax weeyaan ha ka abaal mariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro Maryan. Halkan kaamkani waa kaamka galbeedka ee caynaba laba kaamba xiriira ka yaala, midna bariga midna galbeedka. Barigaa sii weyn halkan waxaa yaalla 746 qoys baa kaamka ka diiwaangashan oo yaalla. Baahida biyaha ayaa ugu daran iyo baahida kaleba way jirtaa, waa dadkii xooluhu ka baxeen. Wax bedela oo ay heleen oo ay maxaanahday ama ku shaqaystaan ama ay ku maxaanahday noloshoodii ay ku ceshadeenna ma jirin. Waxa weeye dadkana ilaahay wuu isku eegayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha kaamkan, dad badan oo aad u liitaa jooga, dee dadka muxsiniinta ee islaamka iyo dowladda iyo cidda ay kaashanaysaba waxa weeyaan dee way u baahan yihiin. Salabaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Ariel TV magaalada caynaba.